xaaladda biyeerida ayaa gaartay heerkii ugu adkaa waqtigan qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, waxaana guray ceel gacmeedyadii hore loo cabi jiray, taasi oo ciriiri badan gelisay nolosha dadka iyo dunyada ku nool ilaa iyo 12 barood oo ah kuwa ugu sii daran ee xaaladdani wajahaya. Waxaana taasi ay sababtay in qiimaha fuustada biyaha ahi ay gaarto 70,000 oo shilinka Soomaaliga ah, una dhiganta $4. Deegaanada biyeeridu ka jirto oo kala ah Ballicad, Kax, Tuur Libaax, Boob, Yicib, Calijiir, Shiiqaaley, Afweyn, Dumaaye, Ilix, Sinadhaqo, Labi Dulle, Ceel Cali Mire iyo tuulada Hubaal oo socdaalka ogaanshaha xaaladdaasi aynu ku tagnay ayaa ah kuwa qaarkood masaafo ahaan aad uga fog magaalada Dhuusamareeb ama wadooyinkoodu aysan hagaagsanayn, waxaana taasi ay sababtay xaaladdu inay sii adkaato. Dadka deegaanka aynu la kulannay ayaa inoo sheegay in qaarkood dhaawacyo culus iyo kuwo fudud bay ku gaareen, iyagoo isku dayay inay qodaan ceelasha guray si wax uun biyo ah looga helo. Waxayna sidoo kale nooga warrameen dhibaatada ka haysata dhanka biyaha iyo caafimaadka ee waqtigan, taasi oo ah mid u baahan gurmad degdeg ah oo isugu jira biyo dhaamin iyo in la helo ceelal matoora ah oo la geeyo miyiga fog. Ceelkeedu waa Bahul iyo Ballicad oo soo madheen iyo guri ceel ceelka soo kacay marbay biyo fursada 100 ku timaadaa badma sheegayo daaban shaad intaa yana wax iga weydii kamid kamid ma marba mar 100 ku keenay mar 8-na mar 10-na biyo saas aan kanahay biyo saas bay yihiin. Hadda ninkii riyo u gadmayaan dilufkaasaa soo siistaa ku suweli karaa kaan haysana hadda ninkaasoo ama kaasoo baryaya ama waa ka gori Ballicad u dhowaanaya deegaanka. Haddaan idin kaga warbixino dhibo badanaa waddanka ka jira 70 ay ku galaan baraagaha biyuhu. Waxaan inka codsanaynaa biyo degdega iyo baad degdega iyo gacanqabad walaal inaad muujisaan oo afweyn deegaanka, afweyn dadka ku nool kala soo gaartaan oo aad ka soo gaartaan Ilaahay aad u barina, annagu aan idinla barino Ilaahay. Waa u jeedaan meeshaan magaceeda horta Qambooba la yidhaah. Sanadkii hadda maanta daay oo dadku sugayay ma uso taaban, waa roob laadahay, baraaguhuna way ka qalalayna, hal baraago oo biyo ka galeen ma ay jirto. Waxaa weyaan maanta waxaan doonaynaa dowladda iyo hay-adaha in nalaga taakuleeyo biyo iyo wixii kaloo nala heli karaba. Ceelka ugu dhow waa 430 km oo dhagax. Barmiilka biyaha $2 iyo bar buu ku yimaadaa. Rida ay dhaqdaan $18 iyo $20 bay saylida ka joogtaa, waa la wada ogi. Markii ridii markay $18 joogto, barmiilkiina $2 iyo bar joogo, waa miisaami kartaa. Biyaha aad bay ugu dilan yihiin, dadku aad bay biyaha uga dilan yihiin. Garaamkii dacaam la cuni maayo haddii biyo la waayo. Biyaha aad baan uga dilan. Markii biyo la'aanu timaado, nadaafad xumana waa imaanaysa. Nadaafad xumo markay timaado, cudurna waa imaanaya. Intuu isku xiriirsan yahay midba midow difaaciyo. Cumar Xasan Xaaji, agaasimaha wasaaradda maaliyadda Galmudug iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug Axmed Shire Falagle oo xaaladdan ka hadlay ayaa sheegay inay tahay musiibo aan indhaha laga daboolan karin, iyagoo baaq degdeg ah u diray dowladda federaalka qurba joogta iyo xildhibaanada deegaanka ku matala labada aqal ee baarlamaanka. Markii wuxuu dhacaan oo jiilaalkii inta laga gudbo abaar ay baashu tagto in la qayliyo ahuna macno badan ma samaynayso. Muhiimadda aan kaleyn marka waxay inaan ogaano inta aan wixii meesha u dambeeyay isa tegin inaan bal deegaanada soo marmarno arag. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay matooro, waxaa loo baahan yahay meelaha fogfog ee xooluhu daaqsinka ay ka heli karaan in la geeyo meel wax biyaha lagu kaydiyo, in la geeyo diilay ku ruwee mustaqbalka laga qodo, waxaa loo yaqaano xulfooyinka. Dad intaa laagin ceelka shirka ay wadaan darsadaan oo waxa weeye nadaafad aan ku fiicnayn oo biyuhu yar yihiin, waxay u egtahay inay tahay haddii la kuro yahay meel u baahan in la sheego oo la sheego oo la sheego, meel u baahan in loo gurmado. Gurmadyada iyo howlaha aan rabno inaan beesha caalamka u sheegno, inaan dowladda federaalka u sheegno, inaan taayada u sheegno, in dadka Ilaahay wax siyaar u sheegno, waxa weeye ayaa qayb muhiima ka tahay. Weliba waxaa ii muuqda in goobtu tahay goob dugsi qur-aan oo arday lagu hayo, muhiimad gaar ahay leedahay in aad ilmaha yararka ah qur-aan xafidka in maaragtay aysan meelaha ka guurguurin oo gurmad loo sameeyo. Dad iyo duyana waa isku dayaynaa qaylad dheer oo dheer baan ku gaarsiinaynaa inta maaragtay Ilaahay dadka wax ugu soo dhiibo. Xaaladdan ayaa ku soo beegantay xilli horaantii bishan maamulka gobolka Galgaduud iyo kan magaalada Dhuusamareeb ay muujiyeen cabsi laga qabo biyaha iyo daaqa xoolaha oo aad u yar, ayna ka dhalatay dhibaato saameyn ku yeelanaysa durbadiiba dadka iyo dunyada maadaama labadii xilli roobaad ee ugu dambeeyay aan si hagaagsan loo helin.
عبد الله ورسوم روبلي سومال نيوز تي في لوسوم ريب.